xarunta dawladda hoose ee degmada berbera subaxnimadii saaka waxaa ka furmay kalfadhigii shanaad ee yeelanaya golaha deegaanka degmada berbera kalfadhigan oo ay ka soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada berbera ayaa waxaa lagaga doodayaa ajendayaal badan ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyay ajendayaasha lagaga doodayo golaha xogayaha dawladda hoose ee degmada berbera suhayb maxamed cali ilaah waxaa inoo furmi doona kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada berbera oo ay ka soo qayb galeen ama ay fadhiyaan 12 mudane kalfadhigani ajendayaashiisa waxa uu ka kooban yahay 3 ajende oo kala ah ajendaha koowaad ee ay falaqayn doonaan mudanayaashu waa abaaraha iyo aafooyinka soo noqnoqda ee iminkana muxuu ahaayey dalkeenna haya guud ahaan qodobka labaad waa baahiyaha dheeraadka ah ee dhakhtarka degmada oo kalfadhigii horena ku jiray qodobka saddexaad oo ah samaynta xeerka iskaashatooyinka degmada ka howlgala oo loo baahan yahay inay mudanayaashu ka doodaan islamarkaana ay xeer ka soo saaraan lagu maamulo saddexda ajende ayuu ka koobnaan doonaa kalfadhigeenu sidii caadada inoo ahayd waxaynu qaybin doonaa ajendaha geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin isagoo faahfaahiyey isna ajendayaasha lagaga doodi doono inta uu socdo kalfadhigani guddoomiyaha gobolka wuxuu howlgeliyey guddi heer gobola oo soo qiimeysa xaaladda abaareed ee gobolkan iyo degmada berberaba iyo degmooyinka kasii farcama degmada berberaba warbixintii ay soo celiyeen ee guddidaasi ay usoo celisay guddoomiyaha gobolka wadajirna warbixinta nagu siisay waxa ay soo gudbiyeen 3 qodob oo ay usoo kala bixiyeen qodobka koowaad iyo qodobka labaad iyo xaalad s o s ah oo qodobka saddexaad halkay odhan lahaayeen waxay u bixiyeen xaalad deg deg ah oo aan u baahnayn in la sii egto ee deg deg looga jawaabo waxay war keeneen qodobka koowaad in marka in laga siman yahay abaarta gobolka oo ay usii qeybiyeen meel biyo leh oo baadka kusii yaallo iyo meel biyihiina gobaabsiyiin baadkiina gobaabsi yahay waxay kaloo soo raaciyeen ceelbiyoodyada jira oo qodobka labaad ah 5 ceel oo fadhiya 1 ceelo degmada sheekha iyo 4 ceelo degmada berberaha qodobka u saddexaad ee u dambeeyana waxay yidhaahdeen oo s o s yidhaahdeen in deg deg loola gaadho goobo cayiman oo iyagu ay tabaaxeen ay sheegeen oo ah degmada sheekh tuulooyin ku yaalla ximan iyo cagaarey iyo dowdama in la deg deg loola gaadho biyo loola gaadho oo laga howlgalo iyo intan u dhexaysa xabaalo tumaalood iyo degmada stopta inta u dhexaysa iyagana in deg deg loo gaadhsiiyo barkadahaas oo biya dad badan ay kusoo guureen barkadahaas inay balaabiyihiin waanu ka jawaabnay maamul gobol ahaan iyo degma ahaan nagoo isku tiirsanaynaa degmadii sheekh oo maamulkeeda loo marayo waxay ka howlgaleen dadka wixii u qabanayeen oo aan biya la gaadhsiiyo degmada berbera wixii ceelo laga soo warbixiyeyna waanu ka shaqaynay oo waanu kicinay barkadihii ay yidhaahdeen biyaha lagu shubana waanu ku shubnay oo waanu gaadhsiinay xaaladda abaareed waa taa waa sababta kaliftaydeenu kalfadhigeena qodobka koowaad ka dhiganno oo runtii miisaaniyaddan san walba aan sixinno aan hir ku lahayn ama meel marka xaaladaha noocan yimaadaan laga isticmaali karo looga soo saari karo marka afaadku ilaahay subxana wa tacaala inaga haya waa badan yihiin qadarku waa dhacaa mar walba waa joogto in miisaaniyadda sanadka soo socda insha allahu
Cabsi Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika, magaalo xeebeedka Berbera.